Bismillaahirrahmaanirrahiim. Dhammaantiin madaxdii majabaan wada salaamayaa. Labada kelmadooda gaagaaban baan aqaan anigu iyo hadalka dhaadheer baan aqoonay. Dee kolley la yidhi intii allaaliyo intii la odhan aan odhan lahaaba waa la yidhi. Horta ilaahay cilmiga bartana hadii qaar anfacaan leeyahay ardaydiina kala jibisay. Keliya waxaan ku darayaa qura. Miyow dhibaata haysato aniga waxaan baa lagu dhahdaa war ama bedelkii ama riwaayad keenu baa dadku yidhaahaa meel kasta soo taago. Deedna maasa in badan aan hayo meel ku hayay aan isin waaba dad fahmi karayo la sugu ayaan caawayda la qaadaya. Laydinka kala jabiyey. Maasada waxaa la dhahdaa lama huraan. Waxay ka hadlaysaa adigu dhaqanka oo lama huraana. Danta qofka oo lama huraana, dalka hooyo oo lama huraana, aakhiray ku gabagabaysaa aakhirka iyaduna lama huraana. Marka waxay tiri qofku wuu hidaystaa ama hawl darteed iyo jacayl soo haleelo hawraar ka tiriya. Waana haybad gaar iyo hebe eebba bixiyo wiil dhaxalo helay baa xaraabuuli karaye. Maansada hoggeed iyo haybsoocideedaba kaanhooda u lahayn wuu kala hadlayaa. Sida head chemistry Cali Haybe oo kale mar haddaanad curinay sugaan hormuudo indisi farshaxanka iyo halqabsi iyo maahmaa murti ay ku hilan tahay adeer laysma hawle waa layska hoydaabay afartaa habaysani waa caarahoorkii hordhacayga jiifteen hoos daadigu maahmaa horaa tiri kala qalan hilbiya hadal mid kala haddana tiri ogow heesta geelowa way kala horeysaa anna waxaan hambada yidhi marka awrka heeryada lagu aqoonsadaba haamaa la saara waa made in me taasi moogta weligaa hadhowkana haaneedka bidixda hasha lagaga maalaa hablahana asluubiyo inantii hubqaadlee quruxdana inantii hablahana asluubiyo asliyan hidaayiyo inantii hubqaadlee quruxdana haldhaayiyo hareeriga la mooday aan xoolahuna iyo hal dhaliila lagu xaman farsamana ku hooday habka kabad alool iyo harar loo sameeyaba hooyadeed ka baratay hugraaca fiidkii gurigaaga habaqluu kolko habasho soo bido ama loo hamuumay cad guriga doonay daylahoodii la gowraco judhadiiba harag iyo hilbaa kala dhigaysee aan helayg ahaantii dabka kugu hallaynba guur loo haweystaa beriyo loo hilooba haasaawo dabadiitalka lala heshiiya hanti lacag u iyo maal hore looga bixiyaa waa harac qabow iyo xareed laga hirqanaye lagu soo hirtaayo hurda lala wadaaga inta ka hadhay noloshana heegan loo ahaada hadafkii ujeeddada aan ku hibeeyey hooy dhallinyartayda layskama haraatiyo sharaftiiyo hanaankee dhaqankaaga hodanka waa lagu hagoogtaa hooy dhallinyartayda hormuudkii dalkayga qarankani haldoorkii hiilka uu ka sugayo inta ku hamiyeysan hurgumada galbeed iyo yurub huurka yaaliya halistii dhibaatada waxaa ka hiya fiicnay idinkoo hargeysiyo haraweey iyo booraba dila higilka saaro beeraha haruurka iyo halacsada ilwaadka ha qabtiraya dhaaya ama hirta waaberi burcoo heega roobiyo higile burcoo heega roobiyo hogole ay ku curanto hawdu kala dawaafo himirtiiyo madheerkii hawagaala daawada ama badda hiraysiyo inta hudisa iyo shiiqiyo gaacag iyo hareed iyo heebeelka daaliya hibashada iyo meelaha ku habboon dalxiiska waddankeenna laga helo hadda sawir ku soo gala hadafkii ujeeddadaan ku hibeeyey waxaad haybad leedahay nin jiriya haliyay tahay magacaagu hebel yahay inta lama horaankii dhulka hooye joogtay nin dal kale u haajiray inta hoogayaa badan hooy dhallinyarteeda hawo lagu riyooda habkeeda maqan yahay waa lagu habsaamaa hanfar ruux ku noola libi sooma hooye habaas ku cantuuga runta kii u heermay u hilaacay dhalanteed isna wuu hallaabaa hadafkii ujeeddadaan ku hibeeyey hogayaa la bacadle haddii aanad goynay dani hogasho malahe waa inaad haraaqaa huu dheer ka xulataabay inaad higs noloshiyo hubi yeelatana waa ishii horumarkaagi waxaad ku hamiyeysay himiladaada nooleen weligaa hankaaguna hoos igu soo deli waxaan heestii dheeree dulucdeeda kaga hadh ifku waa hayaan iyo dega laga hinqanaya in had iyo wadjira iyo ha hilmaamin geerida hana jara habaabina iyo hoonka kuu tumin oo ku hodin ibliiskii u qaada aakhiro wasalaamu calaykum waraxmatullaah.